بركات halkani waa telefishka caalamiga ah Universal TV saacadda magaalada London waxay ku beegan tahay 8:00 fiidnimo meel walba oo caalamka ka joogtaana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena toddobaadlaha oo naga barateen habeen waliba sabtiga saacadahan oo kale markay tahay iyadoo barnaamijkuna yahay barnaamijkeena kulan iyo wax kororsi sidaad la socotiin barnaamijkeena kulan iyo wax kororsi waa barnaamij oo jeedadiisu tahay inuu isku xiro gudahan caalamka dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ka joogan qaasatan dadka Soomaaliyeed isla markaana ay ku weydaarsadaan fikradaha iyo su'aalaha iyo fariimaha iyo waliba waxbarashada haddii aad leed aqoonta guud haddii aad leed xagga dalka iyo Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka idil balse intaas oo idil intaan barnaamijka aanan dah furanin aan barnaamijkeena ku bilaabanno shirkadda barnaamijka fudaysay ee Continental Car Hire Limited moogtaa in shirkadda Continental Car Hire Limited ay tahay shirkad ku takhasustay minicab PCO dhinacyada shilalka iyo kireynta gawaarida shirkadda Continental Car Hire Limited ayaa ku ballan qaadaysa in haddii aad gashid shil gawaari lagu siin doono lacag gaaraysa 500 oo gani sidoo kalena lagu siin doono gaari aad wadatid oo ah nooca jeceshahay isla markaana qaar ka mid ah macaamiisha ayaa dula dhacayna ay gashirkada waxaan ahay minicab driver aniga wadada socda ayaa baabuur gadaal iga dhacay waxaa la ii keenay recovery waxaan wacay Continental Car Hire waxay siiyeen baabuurkii baabuur 500 commission waa la siiyay hadaba shirkadda ayaa shaqaysa 24 saac maalin kasta isla markaana goob waliba oo aad joogtid way kuugu imaanaysaa iyadoo sidoo kale aad ku booqan kartid xafiisyada shirkadda oo furan laga bilaabo 9:00 subaxnimo ilaa 7:00 fiidnimo ee maalin kasta oo isniin ilaa iyo jimcaha waxaa shirkadda Continental Car Hire kuugu diyaar shaqaale ajaanib iyo Soomaali isku jira isla markaana afkaaga hooyo kuugu sharaxi doona wax waliba hadaba hore u gaar shirkadda Continental Car Hire Limited wixii faafayn dheer iyo kala xiriir ciwaankii iyo taleefannada ku qoran shaashadda هذه هادو ماسيين شركة Continental Car Hire Limited إسلام أركان شركة فوديسي برنامج كين كولاني وحكورسي سيدان هرو مقشين هرو دعي برنامج كو برنامج كو كولاني وحكورسي مولو با عالم كجوك تيد ناد كلاق بغادة كرتيد برنامج كا أما أدنا كلاق بغادة كرتيد هذه قو استعمال يا حاجة فيسبوك يا تويتر كا يا إيميل لدا يا بلاك بريغا وحاجة فريمها أح إيادو مقلي مقالنا برنامج كا كديق بغادة كرتيد حاجة إسكايب كا oo daawadayaasha meel walba caalamka ay joogaan ay fariimahooda iyo fikradahooda iyo waliba su'aalaha iyo jawaabaha inuu isku weydaarsano walbahay hay barnaamijka oo kulan wax korsa sidaan hore in kugu sheegana toddobaad waliba waxaanu soo qaadanaa dadka ugu cadcad ee fariimaha iyo fikradaha noo soo dira ee nala soo xiriira iyadoo qaar ka mid ah amase inta ugu muhiimsan ee ka soo qaadano aan caawana sidoo kale qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkan uu kuga haya fariimo kale gidisan oo ka yimid daawadayaal fara badan oo caalamka kala jooga wadamo kale gidisan oo ka mid yahay ilaa wadamada Shiinaha aan jecelnaana caawa fariimaha iyo fikradahaas in aynu in la wadaagno haddii ee beedmo balse sida caadadaaba waxaanu jecelnaha daawadayaasha oo iyagu ah kuwo badanaaba soo qoro qoraallo sheegaya toddobaadkii oo dhan inay sugayaan barnaamijka waxaan jecelahay markaa daawadayaasha inaan sidoo kale maadaama ilaa iyo toddobaadkii oo dhan ay sugayaan barnaamijka inaanu fursad u siino barnaamijkay sugayaan inay nagala qayb qaataan meel walba oo ay caalamka ka joogaan halow asalaamu calaykum iyo qadka ugu horeeya ee barnaamijkeenii labaad ee bisha February ee sanadkan 2013ka halow asalaamu calaykum وعليكم السلام محمد سعيد الصحاف وعليكم السلام سودو ولا فضلا مجا عاجا يولي ب مجالدا يوضن كالجوكتين مجا عيجوا محمد مجان أسبوعي هذا أنا أنا بالعبا أم الله هنا سوى نكسة واحد نورواي إس جوردال محمد مجان وجوجا نورواي كان ميدا داوديا شاء على كحران برنامج كنا كلن يوح كرورسي محمد سدلو بيا هاي قصة نوري هل كات كجوكتين يجود هم سومالي دو كنا قنبا الحمد لله أدب اللغو عين هاي نوروي وحن قبو كهن واي هاي قارد التنيرو بي قبو الله دلك نو دجيو دلك نعمل دو وناك سنة ان رجينا نهد دي ابيد مح ان او نبد بوح نوهلو وحن جعله محمد مغان او كامد دو دياشينا برنامج كينا كلاني واح كرور سيسلا مركان دقن نوروي آلانا كحرم برنامج كا اه قفكي ugu horeey barnaamijkeena labaad ee qadka u suurta galo ee bisha February inuu ku guda jirno inaan fursad u siiyo su'aashiisa ugu horeysa ee nasiib ku yeeshay maxamed magan oo jooga Norway waxaan jecelahay aan filaya inuu ila joogo yes waan kula joogaa way hay maxamed waxa ku soo baxday su'aashii ugu horeysa ee qaybtii labaad ee bisha February aan jecelahayna in aad hadii ee bidmo isku dayi doontid waxaad sheegtaa maxamed gobol ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo afar degmo oo hoos timaada gobolkaas ay ka wada bilaabmaan xarafka A ee afka Soomaaliga A lagu yiraahdo xarafka A ee afka Soomaaliga marka afar degmo oo gobolkaas hoos timaada ayaa waxay ka wada bilaabmaan xarafka A marka waxaad sheegaysaa afartii degmo magacyadooda iyo waliba gobolka ay hoos timaadaan waxaan u maleynayaa inay tahay gobolka Bakool way hay maxamed magan isla markaana ah ama kamid daawadayaasha barnaamijkeena kulan wax kororsi deegaanka waddanka Norway
aan aad iyo aad uga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo barnaamijku ugu xiran yahay asag iyo daawadayaasha kale caalamka ee fariimaha noo soo diray badana barnaamijka ku xiran su'aashayna weydiinay maxamed isku dayay isku day wanaagsan laakiin muusan haleelin jawaabta saxda ee su'aashayna weydiinay sida daraadeed maxamed magan iyo daawadayaasha kale waan kaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee barnaamijku ugu xiran yihiin waxaan sajeclahay maxamed magan iyo reenorway hadii dad kale oo reenorway ama daawadayaasha kale u suurta gashan soo dhaweyn doona hadii beedma balse imika maxamed magan waa uu qalday su'aashayna weydiinay waan ka xumahay waxaan sida daraadeed aan jecelahay inaan uga sii gudbo daawadayaasha kale ee ah daawadayaasha ku xiran barnaamijka aan jecelnahay in aan fursad u siino maadaama waraaqo far badan ay soo gaareen leeyihiin dad far badan ayaa raba fadlan ha naloo buubsiiyo aynu ka qayb qaadano marka daawadayaasha waxaanu jecelnahay in aynu u buubsiino sida ugu dhaqsiyaha badanna qof waliba aynu u siino waqti waa maxamed magan oo jooga norway aad buu u mahadsan yahay bal markaana u gudbo qadka xiga ee caawa barnaamijkeena kulana wax koror si fursad u yeeshay halow asalaamu calaykum السلام ورحمة الله وبركاته. ولا لفضل المجا عاجا يولي بمجال هذا أم وضن كان جوكتين. ولا المجا بالنسبة ويس وحن كارس وهذا يا مجال هذا مقدش. وحد يقرأ سو هذا ليس مجال هذا مقدشة عاصمة الدول كويس سوماليا لكن فضل المجا عاجا هدي أدي يجو علي كرتين. يوسف أويس سيد محمد. يوسف أويس أو جوجا مجال هذا مقدشة أندري مكران وقت دم بين أوتها يوسف مركا وحن فيلا يا إن دنا عك جوكت مجال هذا مقدشة لجو ونكسن هاي. ما شاء الله سبحان الله وحس أدنى أسوي جد بنا ود كجر شو إلابا محد له يوسف أويس وجوجا مقالة مقدشة عاصمة الدلك هو الصومالية أي إمي كقط كسيت وسوق جر مقالة مقدشة جوجا وحن جعلها مركة كواد إن يوسف عن إرهاض الدعوية شهدي وقف إذا كرس أشي كه الرئيسي إنه وقف إذا يدعوية شا كدمنا يوسف هدي وقال ده ما لها هدي وصحنا لبعكو هلي ما يوم دام إتاي سؤال شو متكف إذا سيا بل سي ونلاس يوسف سؤال وحق أولي هاي مركة يوسف أويس عن jaclahay inuu nala joogo weli wax aan jeclahay inaan weydiiyo oo daawadayaasha uga faa'iideyn lahaa waxaad sheegtaa yuusuf gobol ka mid a gobollada dalka hooye soomaaliya oo afar degmo oo hoos yimada gobolkaas ay ka bilowdaan xarafka a xarafka a ayay ka bilowdaan marka waxaad sheegaysaa afartaas degmo iyo weliba gobolka ay hoos yimaadaan adigoo raalli يوسف ما حاتري سؤالك جاوبت له هاي جاوبت له ما حيو واي هاي سدان هرو شيغه بسؤال واحد مد كفايديسيا سدا درادد يوسف اويس و هو حق له انه نلسي جوجو ما دام سؤال شو اهيد مد كفايديسيا سؤال سدان اوغه فايديه داودال فربدان وبرنامج كنا كلنا واخ كورس كو خران او عالم كامله كلي غديسن جوجا الان نو سو دري اني وراق دي قالين كاس اغدغتان سي سؤاله اي جوابه او كلا فايديستا اي اوغه فايديستان وحن جعلها ان اوغه فايديه داودياشاس واخ اهيد سؤال شو واحد شيغتا غوبل كميدا غوبلدا دلكا سوماليا oo afar degmo oo hoostimada gobolkaasi ay ka wada bilaabmaan xarafka a ee afka soomaaliga marka waxaad sheegtaa bay ahayd su'aashu afartaa degmo iyo gobolka ay hoos yimaadaan ama gobolka ay hoos timaado sidaa daraaddeed afarka degmo waa cadaado oo ka bilowda xarafka a ama magaalada cadaado qof walba siduu yaqaano ceelbuur oo iyadoona a ka bilaabata deegaan ahaan deegaanka ceelbuur wuxuu ka bilowdaa a xarafka a ceeldheer oo xarafka a ah iyadoona ka bilaabata iyo caabudwa marka waa afar degmo oo ka bilowda xarafka a ee afka soomaaliga ee kala ah cadaado ceelbuur ceeldheer iyo caabudwaaq waxayna afartaa degmo hoos yimaadaan gobolka galgaduud ee gobollada dalka hooye soomaaliya sidaa daraaddeed yuusuf aweys weli iminka oo muqdisho jooga qadku noogu jiraan filaya waxaan jeclahay markaan inaan u gudbo yuusuf su'aashii oo isagu xaqa u lahaa aan filaya yuusuf inuuna nala joogo yuusuf waa joogtaan filaya way hay yusuf waa joogaa baa leeyahay yusuf oo jooga muqdisho waxaan jeclahay yuusuf inaan u gudbo su'aasha adigu kuu soo baxday maadaama caawa su'aalahan ay u badnaan doonaan kuwa ku saabsan dalka hooyo amase guud ahaan deegaanada iyo gobollada dhulka soomaalidu degto wax aad sheegtaa yuusuf waa ila joogtaan filaya way hay yuusuf waxa aad sheegtaa deegaanka tiyiglow waxaad sheegtaa deegaanka tiyiglow gobolka uu hoos yimaado gobollada dalka soomaaliya halow tiyoglow waxaan siimadaa gobolka bakool waa yahay yuusuf aweys yuusuf aweys oo jooga magaalada muqdisho isla markaana ka mid a daawadayaasha ay u suurta gashay barnaamijkeena kulan iyo wax koror si inuu nagala qayb qaato yuusuf su'aashayna weydiinay waa uu saxay sidaa daraaddeed gobolka deegaanka tiyoglow waxa uu hoos yimaadaa gobollada dalka soomaaliya gobolka bakool ayuu hoos yimaadaa sidaa daraaddeed yuusuf aweys oo jooga magaalada muqdisho oo iminka si toosa qadku ugu jira wuxuu halkaa ku leeyahay hal dhibic
sida sharciga guud ee barnaamijku yahayna sida daraad qofka hadii uu saxo su'aashi la weydiyay wuxuu xaq u leeyahay inuu nala sii joogo oo su'aalihii aynu sii weydiino aan filayo Yusuf inaan u gudbayo su'aashiisii labaad ee xaq u lahaa aan sidoo kale jecelahay Yusuf inuu ila nala joogo waa yahay Yusuf oo Muqdisho jooga Yusuf su'aashaadii labaad weeye waxa aad sheegtaa goorme ama sanadkee la bilaabay ciyaarista koobka kubadda cagta ragga ama koobka kubadda cagta adduunka ee ragga marka waxa sheegaysaa sanadkii la bilaabay toddobaadkii hore waxaan ku soo qaadanay barnaamijka wadanka ugu horeeyay ee marti galiyay ciyaarihii kubadda cagta adduunka toddobaadkii hore bay ahayd laakiin su'aasha imika aan ku weydiinay waxay tahay goorme ama sanadkee ayaa la bilaabay ciyaarista koobka kubadda cagta adduunka ee ragga way hay daawada Yusuf Ways oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa aan jecelahay in aan halka kaga gudbo iyadoo ay tahay in sida sharciga guud ee barnaamijku yahay in uu la dahay su'aasha in weydiinay isla markaana aan qiyaasi karno sharciga guud barnaamijkana uu diiday in fadlan qofka markuu qad ka soo galo in aan agtiisa laga dhaweyn taasina ay keenay karto in barnaamijka su'aasha lagu weydiiyo lagu qasho ama lagu sheego halkaasna aad ku weynaysid fursadii barnaamijka kulan iyo wax kororsi nasiib ku yeelata iyadoo ay jiraan kumanaan kun oo Soomaaliya oo caalamka meelo kale gudisan jooga oo jecel barnaamijkeena naga qayb qaataan fadlan waxaan jecelnahay daawadaasha meel walba ay joogaan xasuusinayna sharciga guud barnaamijku waxay tahay fadlan markaad soo gasho qadka isku day inaad joogto meel kaliya ah si aan waxba lagugu sheegin ama lagugu qashin qof walba siduu u fahmi karo oo aan lagu sheegin jawaabta su'aashaynu ku weydiino haddii ay dhacdana kaliya inaadan ahayn oo meelaha fiirfiirisid waynu kaa shakinaynaa taasina waxay keenaysaa sharciga guud barnaamijka inagoo ilaalinayna in aynu ka gudubno Aways Yusuf waynu ka xunnahay waynu ka gudubna daawadaasha kale ayaan jecelahay ee barnaamijka caawe haddii ay bidmo aan jecelnahay inaan nagala qayb qaataan inaan u gudbo halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum wa calaykum salaam فضلا ولا لمغاغا وعليكم السلام وعليكم السلام سو دو فضلا مغاغا اي وليبا ودنكا اما مغالدا جوجتي وعليكم waxa muddada daawada Yusuf Ways magacaygu waa ahmed waxa ku xigta aqwayna ahmed oo ku dalki bana فضلا codkaaga ayaa naga yara googo ay adigoo raaliya codkaaga hadii aad koru yara qaadi kartid magacaaga iyo wiliba magaalada wadanka joogtid way hay daawadayaal fara badan ayaa qadada ugu jira aga weyn ahmed wali waxa muddada qadkaaga inuu aad u googo ayo wadanka joogta ahmed wali waxaan filay magacaaga inaad tiri ahmed wali ha waxa jooga uganda caasimadda kampala waxa joogta magaalada kampala ee caasimadda wadanka uganda magacaaguna waa ahmed wali hadii aan qaldaneen saxwa way hay ahmed wali iyo ree kampala ba ku soo dhawaada barnaamijkeena kulan iyo wax kororsi aan filayo ree uganda inaad wana dhinaca soomaalida iyo waliba meeshaad ka degan tahay in aad ku wada wanaagsan tihiin dadkii soomaaliyeed maashaallah thank you waxaan wanaagsanahay maashaallah way hay ahmed wali waxaan jecelahay su'aal aan weydiiyay daawada Yusuf Aways oo magaalada Muqdisho joogay oo ka horeeyay su'aasha weynu ka gudubna sharciga guud ee barnaamijka inagoo ilaalinayna laakiin waxaan jecelahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid haddii ay bidmo sida daraadeed haddii aad qaladid su'aashaas dhimma laha haddii aad saxdina dhibco ku heli maysid maadaama ay tahay su'aal ka faa'iidaysiya waan filayaa ahmed wali inuu wali qadka ku jiro haa waa ku jira way hay su'aasha aan jecelahay daawadayaasha inaad uga faa'iidaysaa waxay tahay waxa aad sheegtaa goorme ama sanadkee la bilaabay ciyaarista koobka kubadda cagta adduunka ee ragga marka waxaad sheegaysaa sanadkii la bilaabay ciyaarista koobka kubadda cagta adduunka ee ragga walaa su'aashaas jawaabteedu ma hayo way hay sidaan hor u sheegay ahmed wali wuxuu ka mid ahaa daawadayaasha ay u suurta gashay inuu naga qayb qaato barnaamijkeena kulan wax kororsi wuxuu joogaa imika magaalada Kampala oo qadka si toos ugu jira ee wadanka Uganda su'aashayna weydiinay sidaan hor u iriba waxay su'aal ka faa'iideysiga hadii uu qaldan dhimma laha hadii uu saxana dhibca kumuusan xalin sida daraadeed anagoo ilaalinayna sharciga guud ee barnaamijka waxaan jecelahay daawadayaasha in fara badan oo ka mid oo jecel inay ogaadaan taariikhda dhabta ah iyo goortii ama sanadkii la bilaabay inaan uga faa'iideyno su'aashayna weydiinay waxay goorme ama sanadkee la bilaabay ciyaarista koobka kubadda cagta adduunka ee ragga jawaabtuna waxay tahay waxaa la bilaabay ciyaarista koobka kubadda cagta adduunka ee ragga sanadkii 1930 sidaa daraadeed waxaa jira daawadayaal fara badan oo barnaamijka ku xiran isla markaana waraaqo iyo qalimo isku agyaaliin waan jecelahay barnaamijka in ay kaga faa'iideysan doonaan haddii ay beedmo waa yahay bal marmarkaana aan u gudbo ahmed wali iyo su'aashii uu isagu xaq u lahaa waan filayaa ahmed inaad wali nala joogtid haa waa kula jooga waa yahay waxaad noo sheegtaa ahmed wali nabi kasta miyaa rasuula
mise rasuul kasta ayaa nabi ah ahmed wali waxaad sheegtaa nabi kasta miya rasuul ah mise rasuul kasta ayaa nabi ah hal mar igu cade way haysa anaga ilaalinayna sharciga guud ee barnaamijka qof kale oo mar oo kali ayuu fursad u leeyahay aniga oo marka jacayl hal mar inaan kuugu celiyo hadii ee beed muhammad wali maxamed wali wuxuu joogaa magaalada kambale wadanka uganda su'aasha inuu jacaylna inaan ugu celinana waxay tahay ahmed wali waxa aad sheegtaa nabi kasta miya rasuula mise rasuul kasta ayaa nabi ah su'aashan jawaabteeda hadda isku day wax waa nabi kasta ayaa rasuul ah nabi jawaabteeda maxaa tiri nabi kasta ayaa rasuul ah haye rasuul kastaana wayahay daawade nabi kasta ayaa rasuul ah wayahay axmed wali oo jooga magaalada kambala ee caasimada wadanka uganda su-aashi aynu weydiinay waa uu hareer maray mana uusan halilin sidaa daraaddeed waan kaga mahadcelinayaa iyadoo caawa reer muqdisho iyo reer kambale iyo guud ahaan geeska afrika ay u badan yihiin xagga qadadka skype-ka aan horena ugu ballan qaadina daawadayaasha inaan fursad siin doono meel walba caalamka ka joogaan ay waxay tahay nasiib qofka kusoo hormara iyadoo toddobaadyada ugu dambeeyey ay qadadka u badnaayeen reer yurub oo meelo far badan ina soo gaarina lahaayeen reer yurub ayaa qadka aad ugu nasiib badan laakiin waa nasiib qofka meel walbu caalamka ka joogo barnaamijka qof qof ka xiga maleh waxay ku xirantaa nasiibkaaga iyo sida aad usii sugaysay inaad qadka soo gashin sidaa daraaddeed axmed wali oo jooga magaalada kambala ee caasimada wadanka uganda su-aasha aynu weydiinay ma uusan halilin waxaan jecelahay qadadka xiga ee caawa barnaamijkeena kulan wax kororsi in aan u gudbo fursada u yeeshay halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama wadanka aad joogtid fadlan adoo raali codkaaga oo aan saas fasiix u ahayn waxaan jeclaan lahaa inaad codkaaga kor yara qaadid aadna noogu soo celisid magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid magacaygu waa suhayb waxaan ku nool yahay wadanka holland suhayb oo jooga wadanka holland suhayb waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysan nagala qayb qaadatid barnaamijka kulan iyo wax kororsi haa waa markii ka horreysay in badan oo aan isku dayay laakiin waa markii iga horreysay wayahay suhayb waxaan jeclaan lahayn sidoo kale inuu isku aadiyo kamerada iyadoo aa u moodid in aan si fican wejigiisa loogu jeedin suhayb waxaan filayaa inaan iminka aanan weli ku jeedin suhayb manala socotaa haa iminka wayahay suhayb ilaa iyo iminka ma arko laakiin waxaan jeclahay haddii aan kamerada si wanaagsan iskugu aadisid qaybta kore ee madaxa weliba adoo raaliya suhayb si wanaagsan suhayb oo jooga wadanka holland aad iyo aad buu mahadsan yahay ahna qofkii ugu da-da yaraa tan iyo intuu bilowday barnaamijkeena kulan iyo wax koror si aan jeclahana inaan fursada siiyo maadaama barnaamijka qof walba uu ka qayb qaadan kara haddana aad uu jecel yahay barnaamijkii suhayb suhayb waxaan jeclahay inaad dadka uga faa'iidaysid haddii aad garanaysid su-aashan waa su-aal aan weydiiyey daawado kaa horeeyey waan filaya soomaaliga si fican inaa u fahmaysa suhayb wayahay aadaan ugu faraxsan adoo holland jooga oo qof yaroo dhallinyara ama wiil yar inaad soomaaliga si fican u taqanid aad baan u mahadsan yihin waalidiintaada suhayb marka waxaan jeclahay su-aashii daawadihii ka horeeyey aan weydiiyey in aad isku daydid inaad dadka aad uga faa'iidaysid haddii aad awoodid marka su-aashu waxay ahayd nebi kasta miyaa rasuul ahaa mise rasuul kasta ayaa nebi ahaa rasuul kasta ayaa nebi ahaa rasuul kasta ayaa nebi ahaa haye haye nebi kastana muxuu ahaa nebi kastana muxuu ahaa rasuul wayahay suhayb oo jooga wadanka holland waxaa u moodaa inuu dadaalay run ahaantii laakiin qaybtii hore ayuu saxay su-aasha iyadoo qaybtii dambena uu qalday suhayb oo jooga wadanka holland su-aasha waxay ahayd mar walba mid ka faa'iidaysiya waxaan jeclaha daawadayaasha meel walba caalamka ka joogaan in aan usii dhammaystirna inta kale laakiin suhayb uu aad u mahadsan yahay uuna sugi karo iminka su-aasha isaga uu xaqa u leeyahay haddii ee beedmo su-aasha daawadayaasha in fara badan oo caalamka joogtaan sida ay mar walba waraaqaha nooga soo diraan qalimada iyo waraaqaha isku ag haysta haddii aan ugu soo celiyo su-aashii aan weydiinay daawadayaashii iminka ku jiray su-aashu waxay ahayd nebi kasta miyaa rasuul ah ahaa mise rasuul kasta ayaa nebi ah marka su-aasha daawadayaasha hadaan uga faa'iideeyey waxay tahay rasuul kasta waa nebi laakiin nebi kasta ay rasuul ma aha sidaa daraaddeed suhayb iyo daawadayaasha kale caalamka meel walbay joogaan waxaan jeclahay in ay su-aashaas jawaabteeda saxda heleen iyadoo jawaabta tahay rasuul kasta waa nebi laakiin nebi kasta rasuul ma ahan bal markaana suhayb waan filaya in ayla joogtid wayahay suhayb waxa aad sheegtaa kitaabka ama kutubka lagu soo dejiyey nebi moxamed sala allahu calayhi wasalam naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee kitaabkana lagu soo dejiyey ee ummadda nebi maxamed su-aasha haddaan suuta furqaan yaan maleya
ما شاء الله ويهي سهيب وجوغا إيميكا ودن كهولان كان مدى داوة شيء أسور تقى شيء برنامج كان كولان يوح كرورسي إن أو ستوى سنقال قيب قاتو آد إي آد أيان أغوهم بليانيا أساقي والدين تيسي يقود حان انتك لبرنامج كأي داوة نيسا ما شاء الله أيان جعلا إنا ودى ترادين ملول بعالم كجوغتين سهاب سوء شيء لوي ديني وأو شيغي كتاب كلوغسو دجين محمد وكتاب كان فرقان آد إي آد بومحسيني هاي هل كاسي سهيب وحو كلي هاي حال وانا ugu hambalyeynaya suhayb iyo rayholan iyo waliba family code oo dhan waan filayaa suhayb inuu wali ila joogo haa suhayb hambalyo aan ku hambalyeynaya suhayb wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena kulani wax kororsi waana qofkii ugu yara ayaa tahay barnaamijka naga qayb qaata hal dibicna waad keentay oo Soomaalida degan wadanka holan aad u keentay waan filayaa barito markii magaalada iyo meelaha lagu arko in lagu hambalyeyn doono hadii ay beemo qoyskan uu kugu faanayo waan kugu faaneynaa anaguna saheb laakiin su'aasha xigta sida sharciga guud ee barnaamijku yahay waxaan jecelahay su'aasha labaad ee xaq u yeelatay inaan ku weydiyo diyaar ma tahay ha way hay suhayb joogo wadanka holan waxaad sheegtaa suhayb suuradii ugu horeysay ee quraanka la soo dajiyay waxaan umulayaa way hay waan ka xumahay sida sharciga guud ee barnaamijku yahay waxaan hore u sheegnay qofka hadii lala joogo ama si loo qishay ama wax loo sheegay sharciga guud ee barnaamijku wuxuu yahay in aynu ka gudubno sida daraadeed suhayb uu dadaalay laakiin sida aynu maqli karnaba waxaa jiray cod dambe oo caawinaya suhayb sida daraadeed suhayb waa qofka ugu yara hal dhibic uu leeyahay qofka ugu yara barnaamijkeena kulan wax kororsi nagala qayb qaata hambalyo ayaan ku leenahay waa kugu hambalyaanina maasha Allah ku leenahay adiga iyo familkiina laakiin qofba codkiisa inuu maqalnay sida daraadeed isku dayay in ay ku caawiyaan waxaanu sida daraadeed kaga gudbinaa suhayb waana ka xumahay inaan ka gudbo balse sharciga guud ee barnaamijka ayaa sida ah waa yahay daawadayaal meel walba joogtiin waxaad daawanaysiin barnaamijkeena kulan wax kororsi soo sitoos in kaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Universal iyadoo qaybaha dhexe barnaamijkan aan ku soo qaadan doono qad shirkadda barnaamijka fudaysay balse intaan u tagin shirkadda barnaamijka fudaysay qadadka oo farabadan aan soo qabto qadka xiga halo salaamu calaykum halo calaykum salaam wa rahma walaal fadlan magacaaga iyo waliba magaalada ama wadanka aad joogtid magacaygu waxa waa Mahad Xasan Gacal Mahad Xasan Gacal wadankee joogtaa mahano mahado ama magaalade Germany wadanka Germany way hay sidee lagu yahay waxaan filayaa horta inay tahay markii kuugu horeysay barnaamijka naga qayb qaadatay ama sahorad naga qayb qaadatay waa markii ugu horeysay sidee lagu yahay Germany ama Soomaalida degan ama adiga ahaan sidee ku tahiin iyo qoyska kulli sidee leeyahay dhanka ka joogtiin wadanka Germanka waa lagu leeyahay asbaro way hay Mahad Xasan oo jooga wadanka Germanka kana mid ah dawadayaashi markii ugu horeysay barnaamijkeena kulan wax kororsi naga qayb qaata Mahad Xasan waxaan jecelahay su'aashan inaan ku weydiyo waxaad sheegtaa suuradii ugu horeysay ee quraanka la soo dajiyay اقرا واي هاي محمد حسن او جوجو ودن كجرملكا سؤاشا ان ويديني وحي سؤال كفايديسي سيدا دراديت دبعكو هلي ماي سؤاشا سوحين ويديني داود سحيب او اها قفكي او دلني يرتا او قد دا يرا برنامج كينا كلين وح كورسا نغالا قيب قاتا سيدا دراديت اينو كاقا قدبني سوابتو اي حيات سحيب او اينو uga shakinay ama aynu filan karnay cod aynu maqalnay Mahad Xasan oo su'aashaas ka faa'iideysiga qaatay waxa uu saxay su'aashii laakiin sida aad ogtiin su'aasha daytay ka faa'iideysi dibco lagu ma helayo imika waxaan jecelahay Mahad Xasan oo jooga wadanka Germany inaan u gudbo su'aashii isagu xaq u lahaa hadii uu saxana dibco uu ku heli lahaa hadii uu qaldana uu marka aan jecelahay inaan qadadka kale u gudbo Mahad Xasan waa filay inaad diyaar tahay ya way hay Mahad Xasan oo jooga wadanka Germany waxaad sheegtaa intii ay ahaayeen dagaalyahamadii tira ahaan waxaa sheegaysaa intii ahaayeen tiradii gaalada ama dagaalyahamiinta u dagaalamaya gaalada ee dagaalkii Badar tira ahaan intii ahaayeen dagaalyahamiintaas ee kuwa gaalada su'aasha su'aaliga waa weyn waan ka jawaab ma karaa way hay isku day wanaagsan Mahad Xasan oo jooga wadanka Jarmalka isla markaana ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena kulan wax kororsi aad iyo aad buu mahadsan yahay waa markii ugu horeysay ee barnaamijkeena kulan wax kororsi uu nagala qayb qaato aad baan kaaga mahadcelinayaa Mahad waxaan jecelahay daawadayaasha kale ee barnaamijkeena kulan wax kororsi in aan u gudbo iyadoo waliba sidaan hore u sheegay qaybaha dhexe ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono su'aalo iyo fikrado kale gidisan oo aad nala wadaagteen iyadoo arki karno xagga Twitter-ka dad fara badan oo fariimo noogu soo diraya iyo xagga hadaan iraahdo email-ada aad noo soo dirteen todobaadkan oo jecelnahay qaybaha dhexe ee barnaamijka inaan ku soo qaadano fara badan oo in ka mid ah barnaamijka ay leeyihiin iminkaynu daawanayna waad ku mahadsantihiin meel walba aad caalamka ka joogtiin fariimaha iyo su'aalaha intiina la wadaagtan aan soo qaadan doono haddii ay bidmo qaybaha dhexe barnaamijka balse aynu ku yaraano sanno shirkadda barnaamijkeena kulan iyo wax kororsi fudaysay oo iyagu markaa barnaamijkeena meel walba fudeeyay waa shirkadda Continental Car Hire Limited
moogta in shirkadda Continental Car High Limited ay tahay shirkad ku taqasustay minicab PCO dhinacyada shilalka iyo kireynta gawaarida. Shirkadda Continental Car High Limited ayaa ku ballan qaadaysay in haddii aad gashid shil gawaari lagu siin doono lacag gaaraysa 500 oo gani, sidoo kalena lagu siin doono gaari aad wadatid oo ah nooca aad jeceshahay, isla markaana qaar ka mid ah macaamiisha ayaa ula dhaceen adeega shirkadda. Waxaan ahay minicab driver, aniga wadada socda ayaa baabuur gadaal iga dhacay, waxaa la ii keenay recovery, waxaan wacay Continental Car Hire, waxay i siiyeen baabuurkii baabuur 500 commission waa la siiyey. Haddaba shirkadda ayaa shaqaysa 24 saac maalin kasta, isla markaana goob waliba oo aad joogtid waa ay kuugu imaanaysa, iyadoo sidoo kalena aad ku booqan karta xafiisyada shirkadda oo furan laga bilaabo 9 subaxnimo ilaa iyo 7 fiidnimo ee maalin kasta oo isniina ilaa iyo jimcaha. waxaa shirkadda Continental Car Hire kuugu diyaaray shaqaale ajaanib iyo Soomaali iskugu jiray, isla markaana afkaaga hooyo kuugu sharixi doona wax waliba. Haddaba hore u gaar shirkadda Continental Car Hire Limited, wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir ciwaankii iyo taleefanada ku qoran shaashadda. way hay aad iyo aad u mahadsanyihiin kuwaas waa shirkadda Continental Car Hire Limited, isla markaana shirkadda si guud ahaaneed iyo weliba si gaar ahaaneed u fudaysay barnaamijkeena kulanay wax kororsi, sida qaybihii hore barnaamijkaad kula socoteen. intiina hor u daawanaysay waxaanu aragnay daawadayaal fara badan oo caalamka kala jooga, iyadoo weliba qaaradda Afrika, qaasatan geeska Afrika, laga bilaabo magaalada Muqdisho ilaa iyo caasimada wadanka Uganda ee Kampala. daawadayaal fara badan ay caawa leeyihiin kama maqnin ray Afrika hadeenu nahay barnaamijka. sida ahaataba waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii, bal markaana fursad aan siino daawadayaasha jecel inay barnaamijka nagala soo qayb qaataan oo arki karno in fara badan inay isku dayaan inay barnaamijka ka qayb qaataan, bal markaana u gudba qadka xiga. halo, asalaamu calaykum. walaal fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama wadanka aad joogtid, iyada oo muuday codkaaga inuu aad u gaaban yahay. halo, asalaamu calaykum. halo, waxaa muuddaa daawadahaas codkiisa inaan saa'id loo maqlin, iyadoon jeclaa daawadayaasha meel walba joogaan. fadlan haddii fursada heshid, iyadoon arki karno dad aad u fara badan oo boqolaal qadka ku jira oo maalin walba kusoo darsanay barnaamijka jecelna inay nagala qayb qaataan. sidaa daraaddeed fursada fadlan haddii heshid, waxaan kaa codsanayaa in aadan khasaarin fursadaada oo aad barnaamijka usii diyaar garowdid. si kastaba haatee, qadka xiga ayaan jeclaa inaan u gudbo. halo, asalaamu calaykum. fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama wadankaad joogtid. waxaan sidoo kale jeclahan kaa codsanayaa fadlan in aad ka fogaatid aaladda xagga internetka amase TV-ga meeshaad naga daawanaysid. sidoo kalena daawadayaashaan ka codsanayna fadlan haddii fursadaad heshid, xagga muuqaal ahaan waxaad fariisataa meel si fiican iftiinka loo arki karo, kameradana si fiican iskugu aadi, iyadoo xagga farsamadana la iiga sheegaya in ay jiraan daawadayaal fara badan oo aan kamerada si fiican madaxooda amase qaab ahaan muuqaalkooda aan loo jeedin, oo daawadayaasha ka codsanayna intaysa hawada soo gelin. fadlan si waqtiga uusan nooga lumin, waxaad isku daydin in aad kamerada si fiican iskugu aadisiin, bal markaana qadka xiga. halo, asalaamu calaykum. calaykum asalaam. fadlan magacaaga iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid. magacayga waa Abuukar Sheekh Maxamed oo jooga dalkaas Norway. Abuukar oo jooga wadanka Norway, sidee lagu yahay Norway Abuukar? wallaahi aad iyo aad loogu fiican bashbashay barwaaqo. waa yahay Abuukar oo jooga wadanka Norway, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena. kusoo dhawa Abuukar barnaamijka kulan wax kororsi. waxaan jeclahay daawadihii ka horreeyay su-aal aan weydiiyey in aad uga faa'iidaysid daawadayaasha, sida aad ogtahayna sharciga guud barnaamijku waxa weeyaan su-aasha ka faa'iidaysiga dhibco laguma helo, haddii aad qaladidna sidaa daraaddeed waa sii joogaysaa maadaama ay tahay su-aal ka faa'iidaysiga oo keliya. Abuukar, waxaad sheegtaa intii ay ahaayeen tiro ahaan dagaalyahanadii u dagaalamayay waa dhanka gaalada dagaalkii Badar, meeqa ayay ahaayeen tiro ahaan dagaalyahanadii gaalada ahaa ee dagaalkii Badar la dagaalamaya muslimiinta? waxay ahaayeen haddii aan isku dayo 950 ama 1000. okay, waa yahay. sida daraaddeed tir ahaan baan ku weydiiyey, mid ku go waa haddii aan ku go waa 950 sida lagu qiyaas. waa yahay Abuukar oo jooga wadanka Norway, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena kulanay wax kororsi, aad iyo aad buu mahadsan yahay. waa uu soo dhaweeyey inkastoo jawaabta aynu haysano ay saxda iminkana hortaalla ay tahay. sheeg inta ahaayeen tirada gaalada dagaalkii Badar ee kasoo horjeeda muslimiinta ay ahaayeen 1000 dagaalyahano. sidaa daraaddeed Abuukar, sidaan hore u sheegay su-aasha waxay su-aal ka faa'iidaysiga, laakiin ma aadan ku helaynin dhibco mar walba, haddii aad qaladina waad nala joogi lahayd. iminkana waxaan jeclahan inaan u gudbo su-aasha aad adigu xaqa u leedahay inaan ku weydiino. waan filaya Abuukar inaad nala joogtid. waan kula joogaa walaal. waa yahay Abuukar, waxaad sheegtaa halka uu dhaco ama uu kaga yaalo qaaradda Afrika, wadanka Chad, jihe ahaan wadanka Chad xagee buu kaga yaalaa ama uu dhacaa qaaradda Afrika xagga jihooyinka marka la eego, amase dhinac ahaan xagee buu kaga dhacaa wadanka Chad qaaradda Afrika? wadanka Chad markii qaaradda Afrika loo fiiriyo wuxuu dhacaa dhanka galbeed.
ويهي أبو كرو جوغا ودن كنور ويكان ميدا داوداش برنامج كينا كورين وحكو رسي فرصدو ايها لينو نغالا غيب قاتها بين كيني لباد بشي فبروري سنت كان لبدو كوني صدحي طبان كأد يأدبو مع سنيا سيدو ونكسن وبرنامج كينا غالا غيب قاتها بلس سواشي انو ويديني جواب تي دي ما اوسن هاليلين سيدا دراد دو حان جعلها أبو كرين هل كاس كغد قدبو أد يأد بادو مع سنتي أبو كر يدو جران داوديال فربادان وقادت كنو بحيي وين فربادان او إذن كإن كمدنا فريمي أدنو سوقرتنا جعلها قيبها دحي برنامج كينا كسو قاتها بل مركان نانو قدبو قد كحيقة فرصة دو إياشي انو نغالا غيب قاتها برنامج كينا كولن يوح كرورسي هلو السلام عليكم waxaan leeyahay qadad far badan ayaa ku jira bal markaana aanu gudba xagga fariimahii iyo waliba fikradii kale gudisnaa ee todobaadkan aanu soo qorteen iyadoo fariimahu ay aad u far badan yihiin inta ugu far badan ay yihiin kuwa u badan amaan iyo taageerid iyo waliba gabay aad u sameeyeen barnaamijka laakiin kulligood aan la soo wada qaada karin oo aan la oran karin amaan fariimaha amaan todan aan la qari karin waan ka xumahay daawadayaasha qarkood hadii aan ka tag laakiin daawadayaasha qarkood oo soo diray fariimo run ahaantii aad iyo aad u wanaagsan ayaa jecel hal iyo laba kamid iyo saddex kamid inaan inta lagu gudajiro barnaamijka ku soo qaato hadaan ka hormaro hal fariin oo aad iyo aad run ahaantii wanaagsaneed waxay leedahay Sacadiye Cabdullaahi Maxamed waxay joogtaa magaalada London waxa ay leedahay waa aniga iyo hooyo iyo aabe iyo walaalo waanu kala baxnaa bay leedahay barnaamijka kuna wax korso markuu bilaawdo waxaana u tartanaa ku tartanaa bay tiri su'aalaha iyo jawaabaha koox waxa wadatay leedahay hooyo ikraan sida ay soo qortay kooxda kalena waxa wadatay leedahay aabe Cabdullaahi marka kooxda hooyo ikraan iyo kooxda aabe Cabdullaahi aan labaxna waxaanu ku tartarnaa inaynu ku tartanaa inaynu ka jawaabno su'aalaha barnaamijka kulan wax korarsi bay leedahay kadibna dibcaha ayaynu qorannaa hadii aynu saxtay hadii kale waxaanu ku ogaanaa xiriiraha barnaamijka maxamed saciid bay leeyihiin aad iyo aad bay mahadsan yihiin marka qoyskaas way ku tartamaan qoyska abdullahi iyo hooyo ikraan iyo waliba sacadiye abdullahi maxamed oo london jooga oo noo soo diray oo ku tartamay barnaamijka oo leh waxaanu ka faa'iideysanaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan aad barnaamijka ugu xirantiin iyo fariintaad noo soo dirteen waa yahay bal markaana fariimahan u soo laabto qadka xiga iyo waliba xagga skype hello salaam عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته فضلا ما قاعد ولا لا اي ولي بمقالده اما ودن كان جوجتين ولا لو حق سو هدليا ودن كان نوروي ما يبن وحل هذا احمد عمر محمود احمد محل لو جوجو درا ادو راليا احمد عمر محمود احمد عمر محمود او جوجو ودن كان نوروي سيده لو يها احمد او ودن كان نوروي خاصه دين عاد كان جوجتين والله محمد محمد يعني ودن كان اد بو قبو يها يعني وربا ودن كان قبو بان انا واسكت كسنه way hay daawada kale oo ka horeeyay maxamed magan isla markaana had daawadii ugu horeeyay caaw qadka u suurta galay oo isla wadana joogtiina norway isaguna wuxuu lahaa qabo ba jira waxaan rajaynayaa insha Allah taala dalkiyo nabada inaan u wada laabano hadii ay beedmo insha Allah way hay ahmed umar oo jooga wadanka norway waxaan jecelahay su'aal aan weydiiyay daawada ka horeeyay in aad fadlan daawadayaasha uga faa'iideysid meel walba ay joogan su'aasha sida ogtahay ka faa'iideysiga qofku dhibca kuma helo hadii uu qaldana waa u joogi kara maadaama uu dadka uga faa'iideynayay su'aasha marka waxay ahayd waxa aad sheegtaa halka uu dhaco ama uu kaga yaalo wadanka Chad jihada ahaan qaarada Afrika Central Africa ku dhaxayaa yaani Central Africa iyo Libya iyo Sudan ku dhaxayaa iyo Mali waxa xagga dhexsaar yaani waa bartamaha Afrika way hay Ahmed Umar oo jooga wadanka Norway run ahaantii su'aashayna weydiinay waa uu saxay laakiin sidaan hore u iriba su'aashu waxa ahayd su'aal ka faa'iideysiya sida daraadeed Ahmed Umar kuma helaya dibco hadii uu qaldana ama uu qaldi lahaana waa uu joogi lahaa daawadayaasha qarkood qalinkii waraaqdiis agtaalo oo jecel inay qortaan hadaan mar labaad ugu celiyo su'aashu waxa ahayd waxa aad sheegtaa halka uu dhaco ama uu kaga yaalo wadanka Chad qaarada Afrika jiha ahaan ama dhinac ahaan halkee buu ka dhaca qaarada Afrika ama uu ba kaga yaala su'aashaas ayaan weydiinay daawadayaasheena barnaamijkan ga qayb qaadanay jawaabta saxda waxay tahay wadanka Chad waxa uu ku yaala ama uu kaga dhaca qaarada Afrika dhanka dhaxbartamaha ama Central Africa meesha loo yaqaan dhaxbartamaha qaarada Afrika ayuu jiha ahaan uu kaga yaala ama se uma ba dhaca qaarada Afrika Ahmed Umar waa uu saxay laakiin dibac kuma heleen bal markaana waxaan jecelahay Ahmed Umar inaan u gudbo su'aasha uu xaq u leeyahay ma filay Ahmed Umar inuu ila joogo hadii aad ku jiraa wadanka way hay ahmed waxa aad sheegtaa dalka labaad ee ugu dadka badan waxaan ka hadlay xagga dadka tirada dadka waxa aad sheegtaa dalka labaad ee ugu dadka badan xagga tirada dadka qaarada afrika waa hindi waa hindi yaa hindi yaa afrika baa tirada mis aduunka waxa aan ku iri waxa aad sheegtaa hal waxaan jecelahay markaan kugu celiyo iyadoo sharciga guud ee barnaamijku yahay waxa aad sheegtaa dalka labaad ee ugu dadka badan tira ahaan dadka qaarada afrika waxa weeyaan waa masar waa masar oo la qaaday
ويهي أحمد عمر وجوجو ودن كنور وكان ميدا داوداش أسور تقش برنامج كينا كلنا واحد كورسينو نقال قيب قاتة آدياد بوم هاتسان يهي سؤاشي إنو ويديني وسكو داي واناكسان لكن أحمد وما دن هاليلين وانكاحو ما هي هاد دي اي بيد منو واحد رجينا نهاد برنامج دا سو سعودينا نقال قيب قادة سو ولو حينو كوكو دي جرنا برنامج كينا كلنا واحد كورسي إيادو داوداش إنتو دوغو فربادن أي حاجة تويتر كي يولي فيسبوك فريما فربادن إنو غو ريبيان وسكو داي دونا إنتي إنو كقرن إنو أقرنا لكن قدهان قف والي بوكو ما هاتسان يهي وقت قاليقا إي فكرة هو دي فريما هو دي إن لو داقيان إي وقت قادنا سينيسين أد بأدو ما هاتسان تين إيه داوداش كالي عالم كمبلو البيت جوغان وحان جعلا هاي قدد كو فربادن إيه داوداش فسد سيو إيه قد كحيقا حلو السلام عليكم حلو السلام عليكم حلو waxaa muddaqada keenay farbadan yihiin daawadayaasha ee qasatan Norway ayaa run ahaantii ka cabanaya in ay jiraan qabow farbadan oo qaarada tan Europe ee farbadan oo barnaamijka daawanayaan ee leeyihiin qabowga Europe iyo dhibaato haysta iyo dhibaato meel walba nagu haysta qurbaha iyo dalka gudahiisan aan Ilaahay ka baryayno in uu Ilaahay noo dajiyo dhulkeenii hooyo ee dowlad caadila oo diinta iyo dalka iyo umada isku xirta dhalinyaraduna ay ka mid tahay maadaama yihiin mustaqbalka dalka in uu Ilaahay nasiyo meel walba caalamka ka joogno Soomaalida Ilaahay isku duubo ayaan uga baryayna Soomaaliyo idil bal markaan qadadka telefoonka qadadka Skype ka oo farabadan aan jecelnahay inaan fursad siino daawadayaasha meel walba joogan ayaan jecelahay inaan u gudbo halo salaam aleekum wa aleekum salaam raxmaan walaal fadlan magacaaga iyo waliba magaalada ama wadanka aad joogtid magacaygu waa maxamed yuusuf ismaan oo loo yaqaan gajoo waxaan joogaa wadanka Netherlands ama holland qof soo yaqaan way hay maxamed yuusuf oo jooga مودن كلنا دلان قارة دتان يوروب أما هولن سيدو شاق قفل بسيدو يقانو محمد دات فربادن وعاو برنامج كان قلق يبقى عطاي او دقان ودن كنور ويوحي اللي ينقبو فربادن باجرة سيدي بالوغي هاي هولن قاسة تلنا دلان مقبو باجرة حالادو سيداتا والله محمد سعيد الحمد لله ورتساند كان نوحان شاقين وادن بي برفو جرة لكن سيدو ورسيد لهم مليها يمعهان معلمان برفكي ويريها وروا جرة بس roba jira ilaahay ka dhigo mid wanaag wada hadii aad bidmo idinkana allah in ku badbaadi meesha joogtiin waayahay maxamed yuusuf oo jooga wadanka netherland ama holland ee qaarada tan yurub qof walba sidoo u yaqaan maxamed waxaan filayaa inay taamarka kugu horeysay aad naga la qayb qaadatay barnaamijkeena kulan wax kororsay walaal maxamed saciid aadi aad aadi aad niyo barnaamijka waa jecelaa inaan waqti badan qayb galo ee dhowr jeerna waa isku dayay oo aan soo wacay laakiin nasiib darro waan qayb gali waa laakiin caado kulli aad aad ugu faraxsanahay maadaama aan markino idaacadona afriik barnaamijka kulanka iyo wax kororsan qayb galay way hay aad iyo aad mahadsantahay maxamed yuusuf oo jooga netherland ama holland isla markaana kamid daawadayaasha markii ugu horeysay ee ka qayb qaadanaya barnaamijka kulan wax kororsi ee ka baxa TV ga universal aad baan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee waqtigaaga qaaliga waxaan jecelahay maxamed in aad uga faa'iideysid daawadayaasha su'aal aan weydiiyay daawadihii ka horeeyay oo uu yara gafay wax aad sheegtaa sida aad ogtahayna su'aasha ka faa'iideysiga dhibca lagu ma helo hadii aad qaladidna ee wadna la sii joogaysa oo waa mid ka faa'iideysi oo kaliya okay way waxaad sheegtaa dalka labaad ee ugu dadka badan xagga tirada dadka dalka labaad ee ugu dadka badan xagga tirada qaarada afrika bismillaah hadii aan isku dayo su'aasha jawaabteedu waxay tahay wadanka ethiopia way maxamed yuusuf oo jooga wadanka netherland ama holland ee qaarada tan yurub qof walba sidoo u yaqaano oo ah daawadihii markii ugu horeysay barnaamijka naga qayb qaatay isla markaana sheegay dhif fara badan inuu u soo maray sidaan hore u sheegana daawadayaasha meel walba joogan waa nasiib qofka hadii fursada u suurta gasho laakiin aan aad ugu faraxsanahay in daawadayaal fara badan ay caawo fursad u heleen maxamed yuusuf su'aashan weydiina waxa ahayd waxaad sheegtaa dalka labaad ee ugu dadka badan xagga tira ahaan qaarada afrika sida daraadeed su'aashan weydiina waa uu saxay waa dalka ethiopia dalka labaad ee ugu tirada badan xagga dadka waxa jira daawada ka horeeyay oo yiri wadanka masar sida daraadeed wadanka ugu tirada badan ee kaalinta koowaad ama lambarka koowaad ku jira qaarada afrika waa nigeria dalka labaad ee su'aasha imika ay ka timid ee ugu tirada badan xagga dadka qaarada afrikana waa ethiopia halka dalka saddexaad ee ugu tirada badan dadka qaarada afrikana uu yahay dalka masar daawada maxamed yuusuf aad buu mahadsanyahay waxaan jecelahay maxamed yuusuf bal markaana inaan u gudbo su'aashii aad adigu xaqa u lahayd waan jecelnahay in daawadayaal fara badan aad uga faa'iideyn doontid haddii ee beedmo okay waxaan sheegay waxaad sheegtaa xulka kubadda cagta ee ingiriiska xulka kubadda cagta ee ingiriiska ee weliba ragga xulka kubadda cagta ee ragga ee kubadda cagta ee weliba wadankan ingiriiska intee goor amase tira ahaan inta jeer ay ku guuleysteen koobka kubadda cagta adduunka ee ragga intee jeer ayay ku guuleysteen tira ahaan bismillah su'aal joogtay daas ku dayay maxamed saciid waxay tahay inaan kaasahay maan jeclahay inkastoo aan hubin hadii aan tijaabiyo su'aasha jawaabteedu waxay tahay saddex jeer waayahay maxamed yuusuf oo ka mid a daawadayaasha markii ugu horeysay barnaamijkeena kulan wax kororsi ay u suurta gashay aan kusoo dhaweyneyno kaga mahadcelinayna sida wanaagsan oo nagala qayb qaatay
su'aashu inuu weydiinay waa uu hareer maray sida daraadeed maxamed waan ka xumahay balse aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida wanaagsan aad barnaamijka naga qayb qaadatay su'aashu inuu weydiinayna waa uu hareer maray muusan halina sida aad ogtihiin daawadayaasha caalamka meel walba joogan ayaanu jecelnaa fursad in aynu siino bal markaan aanu gudbo qadka xiga iyo daawadayaasha kale ee fursad u helay aan jecelnaa barnaamijkeena kulan iyo wax kororsi ee toddobaadkii labaad ee bishan February sanadkan 2013 inay naga qayb qaataan halo asalaamu calaykum assalaamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فضلا مجا عاجا يولي بمجالة أما وضن كانت جوتي المجا عيو يعقوب علي جرم وحان جوغا مجالة سويدن يعقوب علي وجوغا وضن كي سويدن سماها ويها يعقوب وحمودا عاوي ريورب انتو وقوب بدان قاركو دين اللي هايين براف باد اي قارنة اللي هين سيدة هولن وكالا روب باد اي حقا سويدن سيدة بالوغو يها يعقوب براف بدان بانودا وقوب بدان نواتي ومشان لكن و waa yahay qabob fara badan oo ka jira Norway iyo waliba Yaquub Cali oo imika qadka si toos ah imika ugu jira wadankii Sweden asna wuxuu leeyahay baraf ba jira ilaahay subhanahu wa ta'ala dulkii quruxda badnaa cimiladii wanaagsan dulkeena udgoona ilaahay hanoo dajiyo taas ba muhiima kulli dad fara badan oo qaarada Afrika jooga Yurub soo ordayna way dareemi karaan dhibaatada Yurub iyo barafka iyo waxa loo soo ordaya laakiin waxaan jecelahay Yaquub Cali oo jooga wadankii Sweden inaan u gudbo oo uga faa'iideeyo daawadayaasha kale ee barnaamijka daawanaya su'aal aan weydiinay daawadahi ka horeeyay waan filayaa Yaquub inaan ila socotid sax way hay sidaad ogtahay bad su'aalaha ka faa'iideysiga dhibca lagu ma helo hadii aad qaladidna dhib ma aha oo wadan la sii joogaysaa waxaan jecelahay su'aashan aan daawadaashii uga faa'iideysid oo ah waxa aad sheegtaa xulka kubada cagta wadanka Ingiriiska ee waliba ragga xulka kubada cagta ee ragga ayaan sheegaya ee wadankan Ingiriiska integer ama integor ayay ku guuleysteen koobka kubada cagta ragga ee adduunka tir ahaan integer ayay ku guuleysteen way hay yaquub cali oo joog wadankii Sweden ee qaarada tan Yurub aad iyo aad buu mahadsan yahay su'aashayna weydiinay waa uu haleelay waa uu saxay sida daraadeed daawadayaasha kale ee qalinkii qoraaqda isku agtaalay jecel barnaamijka in ay qortaan su'aalaha iyo fariimaha kale gidisan hadii aan dib ugu celiyo waxa ahayd xulka kubada cagta ee wadanka Ingiriiska ee waliba ragga integer ama integor ayay ku guuleysteen koobka kubada cagta ragga ee caalamka ama dunida waxa ay ku guuleysteen hal mar oo qura waxayna ahayd sanadkii 1966 sida daraadeed markaas oo qura iyo xulka kubada cagta ragga Ingiriiska ee wadankan ay ku guuleysteen Yaquub waa saxay laakiin sidaan hore u sheegay su'aashu waxay mid ka faa'iideysiga ma uu helayo wax dhibca ah bal markaan waxaan jecelahay Yaquub su'aashu isagu xaq u lahaa in aan weydiiyo ma filayaa Yaquub Cali inaa ila joogtid sax oo kula jiraa waxaad sheegtay Yaquub luqadda ama afka koowaad ee adduunka iminka aynu joogno dunida caalamka waxaad sheegtaa marka luqadda ama afka koowaad ee dadka ugu tirada badan tira ahaan boqolkiiba adiga oo intaas oo kale tira ahaan marka boqolkiiba la fiiriyo dadka ugu badan ee afka ama luqadda ay ku hadlaan caalamka tira ahaan dadka ugu badan luqaddaas waa luqadda hadda isku dayo inaan ku jawaabo su'aashan waxay tahay English inkastoo carabigana ummadkooda ahaan jiray laakiin hadda uu yahay English way hay yaquub cali oo joog wadankii Sweden isla markaana kamid daawadayaasha barnaamijkeena kulan wax kororsi u suurta gashay aad iyo aad baan uga mahadcelinaya su'aashii aynu weydiinay waa uu hareer maray iyadoo aynu ku soo dhownahay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena kulan wax kororsi yaquub cali aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya su'aashii aynu ku weydiinay waad isku dayday waxaan ku wadaa adiga mudanaya yaquub waxaan jecelahay iyadoo lagu sheegay waqtigii inuu soo gabagabobay daawadihii ugu dambeeyay barnaamijkeena kulan wax kororsi ee caawa ee ah habeenkii labaad ee bishan February ee sanadkan 2013 in aynu fursada ugu dambeysa aynu siino bal markaana ugu gudbo qadka xiga iyo qadka ugu dambeeyay caawa iyadoo daawadayaal fara badan ay jiraan oo isla fursad baad helin laakiin insha Allah mar baad heli doontiin sida daawadayaal fara badan baad caawa arkayseen oo markii ugu horeysay ay tahay waa nasiib bal markaana ugu gudbo qadka ugu dambeeyay ee caawa iyo barnaamijkeena kulan iyo wax kororsi halo asalaamu calaykum halo asalaamu raxmatullahi wa barakatuh fadlan magacaaga iyo waliba magaalada ama wadanka aad joogtid magacayga waxaa la yiraahdaa Nuruddin Cabdiqaadir waxa ka soo hadlaya wadanka Holland wada Nuruddin Cabdiqaadir oo jooga wadanka Holland Nuruddin xagga Holland dhinaca ka joogtid ma garanayo laakiin daawada ka horeeyay oo naga soo wacay wadanka wuxuu leeyahay roob baan noo da'ayaa marka dhanka aad ka joogtid Netherlands ama Holland ma roob baan ii da'ayaa walaal meel badan ka da'a laakiin hadda anaga roob ma noo da'ayaa way hay dhankayna kama da'ayo sida Atiri Maxamed Yusuf ka horeeyay dhankiisa oo Netherlands isku wadanaad joogtiin roob ayaa u da'ayay Nuruddin Cabdillaahi waxaan jecelahay su'aal aan weydiiyay daawadihii ka horeeyay in aad daawadayaasha uga faa'iideysid hadii aad qaladid dhimma laha waa su'aal ka faa'iideysi hadii aad saxdidna dhibacay kuma heli doontid waan filayaa Nuruddin Cabdillaahi inaa ila joogtid
نور الدين عبد القادر ولا نور الدين عبد القادر ادي ادبا ما حسنت انا اسحدي نور الدين عبد القادر سماها أولاً مهات سنت نور الدين عبد القادر وحات شكت وسؤال كفائدي سي مركب دبعة كهلي ميسد هدي أقل دين نمبر ودنا لجوجي سا لكن وحات شكت لقدا أما أفك كوات إيدت كوجو ترى بدن عالم كمركب اللي يراد بقول كيف إنتاس لقدا أما أفكاس دت كوجو ترى بدن عالم كأي كهادلان واللقدا أما أفك والله وحوم لنا يا إنت هاي لقدا جينسك وهي نور الدين عبد القادر وجوجو ودنا كهولا من نادلان و daawada saxay su'aashu inu weydiinay dad fara badan ayaa lahaa ingiliishka ama carabiga ama faransiiska laakiin jawaabta saxda waxay tahay luqadda ama afka koowaad ee dadka ugu tirada badan caalamka boqolkiiba boqol ama boqolkiiba intaas tir ahaan markii la fiiriyo ee caalamka dadka ku nool waa luqadda mandarinka liraado luqadan waxaa ku hadla 14.5 boqolkiiba ayaa caalamka looga hadlaa waxaana looga hadlaa wadamada Shiinaha wadanka Taiwan wadanka Malaysia iyo wadanka Singapore wadamadaas ayaa looga hadlaa waxaana ku hadlaa 14.5 boqolkiiba waana luqadda mandarinka sida daraad Nuruddin Abdulqadir oo aqadka ugu dambeeyay waxaan jecelahay in aan u gudbo su'aashi aad adigu xaq u lehed hadii su'aashaas aqaladid Nuruddin waxaan jecelahay in aan halka ku soo gabagabeeyo barnaamijkeena waan filayaa inaad diyaar tahay insha Allah waan rajaynayaa inaan ku guuleysto insha Allah way hay Nuruddin Abdulqadir wax aad sheegtaa degmada Badare Nuruddin waxa aad sheegtaa degmada Badare gobolka ay hoos timaado gobolada dalka hooyo ee Soomaaliya waxa khiyaasa in hoostimaado gobolka Jubada dhex hadiyadu ma sanayay Nuruddin Abdulqadir oo jooga wadanka Netherlands isla markaana kamid daawadayaasha u suurta gashay barnaamijkeena kulan wax korosin oo naga qayb qaato waxaan kaga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo barnaamijku naga qayb qaatay balse su'aashayna weydiinay waa oo hareer maray mana uusan xaleelin waan ka xumahay Nuruddin ma uusan xaleelin sida daraadeed Nuruddin aad iyo aad baa mahadsantahay sidaan hor u sheegay waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena kulan wax korosi qaybtiisii labaad ee bishan February ee sanadkan 2013 ka daawadayaasha qalinkii waraaqdu isku agtaalo jacal inaan uga faa'iideyno su'aashayna weydiinay daawadahi aynu imi ka daawanayna waxa ahayd waxa aad sheegtaa degmada Badare gobolka ay hoostimaado gobolada dalka hooyo ee Soomaaliya sida daraadeed degmada Badare waxa ay hoostimaada gobolka Jubada hoose waxa ay hoostimaada degmada Badare gobolka Jubada hoose ee gobolada dalka hooyo ee Soomaaliya sida daraadeed Nuruddin Abdulqadir oo jooga wadanka Netherlands wuxuu ahaa daawadahi ugu dambeeyay qadka qadadkii caawa aad iyo aad u mahadsanayn iyo jiraan daawadayaal fara badan oo fariimay iyo fikrado kale gudisay noo soo diray dhamaantood aan ka wada gaari karin balse waxaan jecelahay inaan ku soo garanado fariinta ugu dambeysa oo uu noo soo diray laga soo diray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada hoose ayaa laga soo diray waa soo diray Yusuf Maxamuud daawadayaal fara badan ayaa soo diray fariimo laakiin qaar kamid ayaa soo qaatay aad baadna u mahadsantiin dhamaantiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada hoose ee fariinta naga soo gaartay waxa soo diray Ibrahim Yusuf Maxamuud waxaan joogaa buu leeyahay ama aan ka shaqeeyaa maqaad ku taala magaalada Kismaayo oo dad fara badan oo dhalinyaro ay isugu yimaadaan habeenka axada soo galeysa buu leeyahay oo sabtidu sii baxayso wuxuu ka wadaa waqtiga barnaamijka kulan wax kor soo galo ayuu ka wuxuu yiri maqaaxida shaah badan ayaa laga gataa waan in kaga mahadcelinaynaa buu leeyahay barnaamijka kulan wax kororsi macaamiil fara badan ayaa noogu sameeyeen buu leeyahay ganacsigeena dad badan ayaa su'aalaha iyo jawaabaha hawada marka ka sheegtiin run ahaantii ku kaftama ama se ku weydaarsada buu leeyahay ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay waxaan ka codsanaynaa annaga oo ah Reekismaayo in aad barnaamijka waqtigiisa kordhisiin buu leeyahay waan filayaa caawa maqaaxida inaad wada joogtiin Ibrahim Yusuf Maxamuud iyo waliba macaamiisha maqaaxida iyo Reekisma iyo caalamka meel walba joogtiin inta barnaamijka ku xiran ba aad iyo aad baa mahadsantiin fariimahiina iyo fikradiina kala gadisan aad noogu soo dirtaan xagga Facebook iyo Twitter-ka iyo emailada kala gadisan boqolkiiba boqol aad iyo aad baa mahadsantiin waxaan jecelahay gabagabadii gunaanadka barnaamijka inaan soo gabagabeeyo anagu si qas ahaaneed uga mahadcelinaya dadka fariimaha iyo fikradaha noogu soo dira su'aalaha jawaabaha isleh waxaan marka hore aan jecelahay inaan uga mahadceliyo wariyasha qaarkood iyagu fariimaha iyo waliba su'aalahana wax badan ka geystay hadaan ka hormaro waa wariye Maxamed Haaji Cagma dhiga isla markaana ka mid ah wariyasha Soomaaliyeed ugu caansan caawa contribution kiisa ama fikrada iyo fariimaha uu barnaamijka geystay ayaa aad u weyn aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waxaan sidoo kale ka maqneen farsamayaqaanada xagga TV-ga oo iyaguna caawa ka qayb qaatay waa Maxamed Abdulqadir Maxamed Bibaaye aad iyo aad buu mahadsan yahay sidoo kale waxaa ka mid ah dadkii fariimaha iyo fikrada caawa ka qayb qaatay barnaamijka hodan Cabdiraxmaan Cabdullaahi iyo waliba Daahir Cabdirasaaq Yuusuf dhanka kale waxaan ka maqneen wariye Tolwaayo oo isna caawa su'aalaha fikradiisa ku geystay xagga farsamada waxaa noo fadhiyay Cabdixakiin Alfaqi iyo waliba Cali Naaji oo iyagu si xagga la'aaneed farsamada noo fadhiyay Maxamed Bibaaye asna sidoo kale meesha kama maqna xagga guud ahaan barnaamijka asna waxaa gacan ka geystay Cabdalla Mudiir soo saaraha barnaamijka Cabdixaafid Maxamuud Jaamac xagga xiriirinta wuxuu ahaa anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf guud ahaan baaxadda barnaamijka kulan wax kororsi iyo maamulka telefishinka meel walba caalamka joogtiin waxaan kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.
moogtay in shirkadda Continental Car High Limited ay tahay shirkad ku taqasustay minicab PCO dhinacyada shilalka iyo kireynta gawaarida. Shirkadda Continental Car High Limited ayaa ku ballan qaadaysa in haddii aad gashid shil gawaari lagu siin doono lacag gaaraysa 500 oo gani, sidoo kalena lagu siin doono gaari aad wadatid oo ah nooca aad jeceshahay. Isla markaana qaar ka mid ah macaamiisha ayaa ula dhaceen adeega shirkadda. Waxaan ahaa minicab driver, aniga wadada socda ayaa baabuur gadaal iga dhacay, waxaa la ii keenay recovery, waxaan wacay Continental Car Hire, waxay siiyeen baabuurkii baabuur 500 commission waa la siiyay. Haddaba shirkadda ayaa shaqaysa 24 saac maalin kasta, isla markaana goob waliba oo aad joogtid waa ay kuugu imaanaysa, iyadoo sidoo kalena aad ku booqan karti xafiisyada shirkadda oo furan laga bilaabo 9 subaxnimo ilaa iyo 7 fiidnimo ee maalin kasta oo Isniina ilaa iyo Jimcaha. waxaa shirkadda Continental Car Hire kuugu diyaar shaqaale ajaanib iyo Soomaali iskugu jiray, isla markaana afkaaga hooyo kuugu sharaxi doona wax waliba. Haddaba hore u gaar shirkadda Continental Car Hire Limited, wixii faahfaahin dheeri kale xiriir ciwaankii iyo taleefanada ku qoran shaashadda.